الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدنيال يمروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب رنتي وحنا فرحضة إن دليار تنشيس ومالان كاران عاصمة هرقيسة وصف عن اسكو حلقانتي كدب مركز دريمين دباتة دلك تاقن يددك تدكو داي سامين تحوق لكو يالتي أباروه مركز دريمين سميس حلقان يجوز كحل قامين أي نصوغر جوك سدان ده نقول دقيت تقولين تايا مقول بس عبارة في هذا بلا نقول حين قام كرنا قبلنا هذه المرتو وها وها بلينيا أنا وما هندا قينا ويجب أن لو درن ويجوا يسكو حل قامين وقرتين رنتي يوها وين كمل كيان رنتي وهمين أربعة متو يوسعين تساكم الله خير بلين هاي وحنا كعدين كلو رجني een lacagdan 12 kun iyo 100 iyo 16 dollar iyo lacag Soomaaliland shilling oo dhan 6 million oo Soomaaliland shilling ah iyo alaabta ay si tabarucad ah ugu ururso ugu riyeen oo isku jirta raashin iyo maartay hugi dadku hubariyeen dalka aha aad iyo aad baan u maayaan oo mahadnaqayna waana ka gudoonay waxaan astajigeeyaan maartay saan ugu dhiibay jeega أستجيء محمد الشيخ محمد أنا خير الله سيئاً يلا ولك يهورجي وركب على هاي وعلو بهاي هاي وحي وانا سنة سكرت ضيدو إنه مدرسة ملا أما نليرت كلا قبلها كلنا إني ما أبارتي حالته نوسي ونوسي أتكاتي وقت أقرب إنه قال لي علو بهاي يعني هل قلوا والبن بقالك سو جوان نليرتو أقول يان كسانة لمت كي إني سحل غامان وأسا برنامج هاي قروح البان له أما يبقى بحيان قط oo qad maalin oo qood wala ka macni waxa u jeedaan qofna ma maalin uu qado ama waqti uu qado uma dhimanayo laakiin se maalin hadduu marteen ama waqti kamida waqtiyadiisa inta uu isticmaalo hadaynu maanta milis yaan hay Soomaaliland yaan hay hadaynu maalin nin walba inta ama wax faakadeysa ku bixinayo oo jaad iyo muqaddarada loo baahan ku bixinayo ama cunto daruuriga hal waqti aynu horno waxay noqonaysaa wax lacag wax badan qaban karta dibna dadkeena dhibaateysan maanta haraadku maartay la il daran gaajo la il daran maartay caafimaad la il daran waxay taraysaa wax badan bay taraysaa waxna maanta wax yar maaha wax weyn u yaraan 2000 jir kun 2 iyo 2000 in ka badan qoys bay maartay ay maanta lacagta aynu wareejin ayaa ka taraysaa 2000 jir qoysna wax yar maha lama kun qoys min lix qof ka soo qaadeen waxa weeyaan 120,000 qof weeyaan maanta intaay maanta halka ku wareejinayaan ay isku heel qaameen inay qudnayso aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waxaan leenahay miisaanka xasanka Allah inuu daro waana ku faraxsanahay inay xilqaanka ay sameeyeen iyo maarta masuuliyadda ay saareen waxaan looga baahan yahay dhamaanteen beeran in ku yar iyo ku weynba in masuuliyadda ay saarno maan dareenka inuu wada qaadano intaynu aynu u dhargeyno inteenu guriyo qurux badan iyo hoogaayno ay fiican haysano in nalaam arruu nalaamida iyo hooyey nalaamida iyo weeyey nalaamida inuu dhibaato qabo taa ina dareenkeedu qabno oo madaxweynaha Soomaaliya waxa la meel joogtaba qurbi joogan gaar ahaan la hadlaya inay ka baxaan waxan kala dhonay maanta taa kulanta ay abaayeen marti gurmadka abaaraha ay aad uga soo qayb galaan meel kasto ay joogaana halka ay joogaana ay martay maanta waxay joogan dal dhaqaale leh waxa la yaabaa in walba maanta wuxuu een madaxdiisa ku taageero uu hayaa marka hanle gurmadka aadiyad halood xujeed dhamaan madaxdiisa guud ee dibadda. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.